محاد كلا سعوطا استيدوين كا عافيمادي كاتشرا سومالي لان وسير كا عافيماد كا وكوتمش لينا ايا مقالة عيري قابو يحرون تقوبل كساناك وسارة دو كو عيي قلي ليس اللوغادها قلاد داتكا سومالي لان يصيدو كالي حالاد عافيمادو وادق او كاتشرتا مقالة حرقيسي عاسمت دا سومالي لان دمشاد حنونان لقران اين مقعيسا وحمد لقو شيقاي ايا كوروسي كعيسا warbixintaannana ayaynu ku soo qaadan doonaa qodobadaasi xanuunka xumada ayaa asiibay badiba dadka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland waxana xanuunkan soo badanaysa geeridiisa iyadoo cusbitaalada magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland ay buux dhaafeen ayaan ilaa iyo hadda wasaaradda caafimaadka ee ay arrimahaasi khusayaan talaabo ka qaadin waxana ay baraha bulshada dadka ku wacyigelinaysaa luqadda Ingiriiska oo dadka reer Soomaaliland ay ku hadlaan 110 luqadooda rasmiga ahina ay tahay Soomaaliga wasiirka caafimaadka oo ah madaxa wasaaraddaasi ayaa waxa uu timishleenaya magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyadoo ay qarash badan ku baxayso safarkiisa waxana ay dadku u idlaanayaan oo magaalada Hargeysa ugu dhimanayaan diiglaan iyo sidoo kale xanuunka xumada ah oo asiibay xanuunkan ayaa ilaa iyo hadda nooca uu yahay iyo waxyaabaha keenaya baaritaan daah furan lagu sameeyay dadkii ay maamuli lahaayeen oo duruufaysan ayaa hoggaamiyeyaasha mucaaradka iyo muxaafidka waxa ay ku mashquulsan yihiin kala riixashada kursiga iyo siyaasadda waxana ay shacabku wajahayaan maanta xaaladii ugu adkayd oo la soo gudboonaata marka loo eego xanuunkan aan la garanayn magaciisa iyo nooca uu yahay iyo sidoo kale safmarka sida uu u yahay ee aan qofnaba u dhaafayn magaalada Hargeysana ugu baahay cusbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawladda ayaa buux dhaafay waxana ay dadku leeyihiin daryeelkii caafimaad ee ay halkaas uga baahnaayeen maadaama ay tiro bateen cusbitaalada Soomaaliland ku yaalana aanay awood u lahayn dad intaas leeg inay daryeel caafimaad siiyaan isku mar baaritaanka rasmi ah ee la sameeyay ayaa waxa ay sheegayaan in 5 qof ilaa 10 qof ay u geeriyoodaan maalin walba xanuunkan xumada ah ee asiibay magaalada Hargeysa shacabka ku nool dadka dhalinyarada ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa oo si gaar ah xanuunkan u bartilmaameedsanayo ayaa ilaahaas xuquuqalka ah waxay sheegayaan inuu tarab tarab isu ridayo waxana aan isqabana in xaaladda caafimaad ee shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa oo sii darsanaysa iyo wasaaradda caafimaadka oo ku wacyigelinaysa luqadaha qalaad wasiirka oo ku timishleenaya magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag wixii wareeg ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed